warka in buru xadbadeed dalayay markii hore uu la soo gaaray oo wuxuu naga soo gaaray masuuliyiinta ee heer degmo ee gobol ee degmada Caruula ee hadii aanu marka baaritaan ugu dhaqaaqno dawladeed si aanu xaqiiqsano dibta inta ay leeg tahay waxaa noo soo baxday in dibtu la sheegay in qaab kale u dhacday buracadu waxay maalmihii ugu dambeeyay howlgallo isdabajoog ah oo ay ku burcadeenayaan badda ka sameeyeen oo waxay weerareen afar markab oo laga leeyahay mid laga leeyahay dalka Shiinaha mid laga leeyahay dalka Thailand iyo mid laga leeyahay dalka Singapore iyo midkii ugu dambeeyey oo laga leeyahay dalka Sacuudiga weerarka intii ay ku jireen laba ka mid a maraakiibtaas xoog bay kaga fakatay kii Shiinees iyo kii Thailandeeska ahaa waxay laakiin weerarka halis ku geliyeen labada markab ee kan Sacuudiyaanka iyo kan Singaboreka markabkii Sacuudiyaanka ahaa waxaa ka badbaadiyey ciidamada badda ee Yemen oo isagu halis badan muusan gelin laakiin markabka Singaboreka ah oo halis badan galay waxaa ka badbaadiyey ciidamada xulufada ah oo markii difaaca lagu jiray ayaa waxaa ku dhacday burcadda in isbiirkood doon ka mid a doonyihii ay ku ugaarsanayeen inay ka gadoonto shan qofood oo saarnaana inay badda ku daataan saaxiibadood oo marka kasoo cararay baa waxay u qaateen in nimankii la laayay laashkiina la gubay bayradaantii lasoo gaartay waxay burcad baa la laayay sidaas ay u dhacday hase yeeshee waxaa dhacday in burcaddaas ay xulufadii qabatay hadday qabateenna adigu 12 saac ama adigu 12 saac kadibna inay soo sii daayeen qoryihii keliya inay ka reebteen shalay subaxna in warkaa rasmi ah aanu helnay dilka la dilay wax kastana waxaa nooga daran dhibaatada ah in burcad inta la qabtay lasoo sii daayay waan gartay markay arrintan yaa in la sii daayay burcadda ma wax xiriiraa ka dhexeeya dowladaha kale baad isleediin ka wasaarad ahaan idinku awal horeba waxaanu aaminsanayn howlgalladan burcaddu ay samaynayaan oo noola muuqday howlgallo kayralcaadi ah maadaama aada u moodiba dad ku shaqaynaya kalsooni ka baxsan dalka dadka soomaaliyeed waxay hadda duruuf nooga dhigaysaa ama noo cadaynaya arrinta tan noo cadaynaysaa in uuba jiraba xiriir ka dhexeeya qoyinka dowladaha waaweyn iyo burcadda burcadduna inay tahay aalad lagu adeeganayo oo lagu sulcadilayo ummadda soomaaliyeed looguna qiifaadsanayo in xirbadaha soomaaliyeed lagu soo farageliyo si looga faa'iidaysta kheyraadka badaha soomaaliyeed baanu aaminsannahay waana arrin iska cad waayo markan keliya maaha mar kale oo horena burcad sidaas oo kale iyagoo aan howgal ku jirin inta ay qabteen ayay soo sii daayeen waa wax maragma doonto ah oo war waa wax soomaalida ka dhexeeya oo waa arrin la og yahay arrintaanna waaba arrin kasii daran waxyaalihii ay dowlad goboleedku ka filanaysay xulufada oo ahayd inay wax ka qabtaan arrin niyadjab ka dhigaysa weeye oo keenaysa in uu si weyn usii fido howlgallada burcadnimada inay si weyn usii fidaan waxay kaloo keenaysaa in burcad badan ama dad dhalinyaro badan oo maanta magaalooyinka jooga inay kalsooni ku helaan inaan qoliinka xulufada ahayn dhibaato gaarsiinayn oo ay howlgallada burcadnimada ku biiraan oo tirada burcadduna ay intaa kasii kordho waan gartay wasiir laakiin halka ugu badan ee burcaddu ay wax ku soo afduubtaan waa xeebaha puntland haddii baad sheegtay in ka wasaar ahaan aada aaminteen ama ka dowlad ahaanba in ay taakulaynayaan dowladaha caalamku burcadbadeedda maxaa idinkaga qorshaysan idinka haddii aad tihiin hay-addii u xilsaarneed badaha puntland dowladdu go-aan bay leedahay go-aankay leedahay waxay tahay inay ummadda u shaqayso ummaddana wixii ku ah dhibaato ama ciddii dhibaato ku keenaysa ama dibadda ka timaado ama dalka gudihiisa ha joogtay waxa weeye arrin aanu ka gacmo laabanayna maaha tallaabada ugu habun baanu ka qaadaynaa haduu aleydmo tan kale waxay tahay caalamka caalamka waan ka dacwoonaynaa wadamada howlgallada sameeyeyna waa ka dacwoonaynaa hay-adaha ku howlan ee badaha ku shaqada leh buunbuuniyo arrintan dilaalka u ah burcadbadeedda oo madax furashada shirkadaha ama wadamada dadka laga afduutay soo bixiyaan u sahla in ama ugu keena goobahooda iyagana waa dhaleecaynaynaa howlgalka ay ku jiraan saxaafadaha caalamka ee burcadda buunbuuninaya ee wadamadooda ama shirkadaha kalluumaysiga ee sharci darrada ka sameeya badaha u buunbuuninaya in dhibaatooyin dalku ka jiraan si dalkii faragelin loogu sameeyana ayaga ruuxadooda waxa weeye waa dhaleecaynaynaa ilaa iyo heer kastaba hanala gaarta teen annaga awood ahaan dowlad goboleedka puntland waxaanu aaminsannahay in gudaha dalka uu aanu awooddayada maanta ay si weyn ugu tiirsan tahay haddii aanu aragno in
عالم كي أما يو إن كي ده في كتير سنة وحكا قبل وعيين سيرك كسرنا إلى أنت مرينا دواوين بدأ وحنا لك عشان دونا دولة دو أما شركة دو براي في ده وأنا يشيل لك دلنا ونو إلى عليا بدأ وايو مرة دي أنت ما دو حوي كل سنة بتجفتو كل سنة وح أنا قلنا يسا بدي كو تحلقة دنت مدة دنت مدة أنا وحوي إن ده كات بعثة دو كوا دلعة قبته waxa kala dunto madday tahay in maraakiibta ku saxa gudba ee badaxyaga oo qeyraadka iyaga iyo deegaanka ay wax yelan wax laga qabto weeyo dunto madday waan gartay wasiir laakiin waxa jirtay maalmahan dambe hadallo kasoo yeeray qaar ka mid ah burcada oo ay ku sheegayeen in xubno ka mid ah dawladda Puntland ku dhawdo ay la shaqeeyaan burcada taas ma aaminsantiin iyada maya ma aaminsanin burcadu waxa dheer waa arintan ku sheegay burcadu maanta ma aha burcad بنت بنتنا كادي إيش مرة أفتح كادي إيش بنت الصومالي دوا برعة مجع الصومالي هكأت لكن وبد أجنبي أو شقيناية وريت أصلا واحد كسر من جوير أنت أجنبي كو أذينا أيام ضبط الصومالي ده شرف عليه وهاي هذا روح قرن بنت بنتنا بلو أذي محكمة دي بلو أذي الشباب بلو أذي وحليري قصة شدة إسماعيل قصة تيجوا حلو سهلي لعجيه برعة كهش شركة إسماعيل وقصة تي مركب وأعطت ربع مجا على الصومالية إن لهم يس الصومالية لوجوه له شرقي يأول وصف ربيو دنه تريتوريا على حدود بريد كذا كديمنا دنت اللي قال لي هاي أما وصخ الواسع أما على حاله فيه لوحه مركب واحد أنا مثلا إنه برع دو تاع ألد اللو هذا الشناء إن صومالية شرط لوجا كذا وان قرتي مركب أي نوصل نقول إنه شركة عاد كده واجزي برايفت كا أتري وعنو لقلنا شيء زي إنه بدنا نويل عليان horey waxa u jiray laba shirkadood oo Puntland heshiis ay la jirtay kula jirtay kuwaasi dadku waxay isweydiinayeen waxa ay ka qabteen ilaa waqtigan ibada markay kuwaasi oo horey u jiray baa kuwa kale la sameyn karaya se suuragaltaas ku noqonaysa oo dadka ay badan arimaha waa labo shirkada tan hadheer waa shirkad Soomaaliyeed awooddeeda badan waxay ku kooban tahay xeebaha in ay ilaaliso soke oo حدرنا وحبي قبتي فيها نجوبنا هالجلاء قبتي إنك استوى يعني هيسن قرب كوفيلن هالجلاء المد بهنيين أيكو كمان قرتي إنك استوى هيسن هيسن عشان شو إحنا كهل لنا مرك لقى هالله يبرع بريد ووين أحمر أكيد فسيدا شرع دخرة أو حاله فيها وبدها كسو جلابة ما ما كي ماذا وهو وحلو بهني هاي جعل عالمي وأرنتاس وحاجة قبل كرتها أول داس وحوي إن رأتنا نقول إسا شركة باي شركة هاد والسكول لما نكره وحوا administration هم وبالسوق حرايا لكن وحوا يشيجنا إن المركز رأسن دونه بعن أول دان نقول نسوي فرق جريسي أول لإج أو مركز عن وحكة طبعا هو على التاجر